sida ugu dhex leenahay haweenayda muslimka guriga kan isuu dhisnaan karo wuxuu u baahan yahay gurigeenu inuu u ekaado gurigii jannada ka jiray guriga jannada ka jira haweenta joogta haddii la yidhi waa curuban atraaba tani inta ay matali karto waa inay matashaa wax ceeba markaa ma aha marnaba waxaa ilaahay xuralacaynta ku sifeeyey inay gabadha muslimadii ku sifowdo ceeb maha ma aha ceeb markaynu leenahay waxaan u jeednaa ma aha wax laga khajilo alxayaa qayb ka mid waa madmuum qayb ka midna waa mamduuc waxa sharcigu banneeyey in laga xishooda waa madmuum bay leeyihin kuma jirto maxbuubaadka waxa la jecelaya kuma jirto bale qur-aanku markuu tilmaamayay ragga iyo haweenka waxaa la yidhi uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum waantum libaasun lahunna wa min aqwaali lmufasiriin fi rafath waxay yidhahdaan hadalka markuu qofku caadigu meel ka hadlay uu ka khajilo amase aanu ku dhiiranin inuu yidhaahdo guriga se waa laysu mar dhigtaaba wax laga khajila ma yaallaan sidaa daraaddeed kalimatu rafath ayay culimmadu leeyihin baa loo adeegsaday jimaaca oo muqadamaadkiisa looga jeedo waxay dhahdaan gabadh badowyadoo reer miyiah ayaa qamiis cas iyo waxbay qaadato xinxinaysatay dabeetana tusbax bay qaadatay baa la yidhaho meel bay fadhiisatay way wardid qolaa waxay ku yidhaahdeen maa bacda haada min haada labadana u dudo kala fogah inaad cuscusburato oo mariya xidxidhato oo iska dhalaaliso haddana aad wardi meel la fadhiisataa waa laba kala fog bay ku yidhaahdeen markaasaa waxay tidhi bay yidhaahdeen beyt ay leeday ilaahay dhan buu igu leeyahy aanan rabin inaad dayaco dheeldheelkiiyo maradhigadka ninkayga xaggiisana qayb buu igu leeday yana aan la rabin inaan dayaca bay leeday yacni labaduba waa bannaan yihin si awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isna wuxuu tilmaamaya xadiidka jaamicu sakhiirka ku qoran saxiixa uu albaani ku tilmaamayo alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli aljanna maydiin sheegaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh haweenkiina ahlu jannada ah sifada koowaad uu nebigu siiyey wuxuu ku sheegay alwaduud alwaluud alcauud calaa zawjiha alatii ida aadat aw uudiyat jaa'at xataa taakhuda biyadi zawjiha thuma taquul wallaahi laa aduuqu ghamdan xataa tarda nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh haweenkiina kuwa ahlu jannii waxa weeyaan alwaduud waata ninkeeda jecel gabadha ku sifowda jacaylka kan ahlu jannaha haweenka muslimaadka ee dunida joogae janno gelaya sifadii loogu horraysayay waxaa ka mid ah inay noqoto maxay tu jecel ninkeeda oo wax dhalaysa oo cauuda khayr iyo wanaagu ninkeeda kula noqonaysa ta haddii ay wax dhinto ama iyada la dhibo intay ninkeeda gacanta qabato tidhaahdaa wallaahi inaanan waxba dhadhaminin inaad raalli noqoto mooyaane haddii xataa iyadaa la dhibo buu nebigu leeyay amase iyadoo ay wax dhibto mar kastabaa u taagan inay ninkeeda raalli geliso walidaalik ayaa lora duwiil gabadhan la yidhahdee maraykanka ee leeg buuggan ay u bixiyeen tarjamadiisa azawja almustaslima waxay tilmaamaysaa way gabadh guursatay dabeetana muddo markay joogeen bay ninkeedii isdileen waa iska kala waxay leedahay nooc min feminis gruubyada iyo baabkan bay kusoo kortay inay ninka iska dhiciso iska celiso waa kaasi markii dambaa waxaan fakaray bay leedo raadiyey maxaana anigu ninkaygii u waayay reerahan jaararkay dadkanina ay weli xaasaskan isu qabaan dabeetana kuwashaneer bay qaadatay oo interview bay qaaday interviewgeedii waxa uga soo baxay reer kastoo dhisani inuu yahay reer isu jajaban oo haweentu ay tahay mid ninkeeda jecel oo u jajaban aan waxba ku qabsanin walidaalik baa waxay qortay buug ay dhahdaan dabcadii koowaad ba boqol kun oo xabaa lagaatay ay u bixisay almara almustaslima istaslimi lizawjik bay buugga fikradiisa dhimoynta ninku waa libaax bay leeday haddii aad isku soo taagtana wuu ku cuni haddaad u jajabnaatana afkiisaad kala bixi bay leeday waxa ku jira sidaa daraaddeed jajabni isdhiib bay leeday wax kasta waa lagu siinayaa haddaad adigu isdhiibto wax kasta waa lagu siinayaa sidaa daraaddeed baa caaisha waxay leedahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa intaan weel wax ku cabba nebiga ayaan u dhiibaa bay leeday dabeetana markaan u dhiibo wuxuu eegtaa nebigu halkii aan waa naf ka saaray kii dhareerkeedu ku yaallu kadaba cabbaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh yacani waa guri reer ku wada nool saa daraaddeed waxay leedahay weelkii aan wax ku cabbay markaan nebiga u dhiibo halkii aan afka ka saaray weelka ayuu nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh afka ka saaray waxay leedahay araqu waa lafta hilibka weliba markaa inta badan laga dhameeya wax yaruun kusii hadhareen laf baan feentaayo halka aan ka goostay oo intaan feenfeentaan u dhiibaa halkii aan ka goosto isna kasii feentaa bay leedahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh yacni caaisha dhaqankan waxay usoo guurintay inay muslimiinta barto nebi moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh sidii u dhaqmay waxay tilmaamaysaa guriga siduu uga dhaqmay inay ahayd weelkaa haweentiisi wax ku cabtay halkay afka ka saartay inuu afka ka saaray waxay tilmaamaysaa iyadoo xayd leh inuu dhabteeda ku tiirsanayo oo ku jiifsanayay habeenkii bikinik baan u wada bixi jirnay bay leedahay nebi waa israaci jirnay litanazzuh waa nebi iyo rasuul weliba goormo jooga dhowr iyo konton jira oo dhan anugu oday baan ahayo dee dhallinyarada raacraacda islaamaha ee arumadaba gala maaha waa nebi rasuul
rasuula oo dhowr iyo konton jir ah calayhi salaatu wasalaam oo la socda haweenkiisa tii u daayaray gabadh dhowr iyo toban jir ah la socda waa madiina iyo nebi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo dhowr iyo konton jir ah ayaa waxay leedahay bikinik baanu wada bixi jirnay bale waxaad ka garan kartaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma qarsanaynin xataa kalgacalka innaga waxaa laga yaabaa ninku nin soomaaliyeed bal ku dheh gabadhaadaba jeceshay hayru macquul waxaasi wax af la soo mariyo way ka weyn tahay nebi maxamedna inta saxaabada u yimaadeen bay dhahay ilaahay rasuulkiisiiyo dadka ayaad u jeceshay ee caasha buu yidhi nebigu nebi maxamed su'aalaa la weydiiyo dad bayaad u jeceshay oo yidhaahda caasha markaasay yidhaahdeen raggaan u jeednaa markaasuu yidhi aabahe abuubakar idan waxaa la rabaa waxa weeyaan in gabadhu ay u muuqato dareen siiso ninkeeda inay jeceshay cagsiga waxaa kaloo la rabaa ninku inuu muujiyo haweentan kalgacal iyo wanaag inay ku wada joogaan u jecel yahay ma aha aniga iyo tii guriga iyaga joogtay maraanu israacnay ama aniga iyo yani xataa inuu yidhaahdo reerkaygii ayuu afka kale warwareegaya marka aniga iyo tii guriga joogtay buu leeyahy asalku laakiin waxa weeyaan nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi intuu guriga soo galo ayuu shaqada guriga wax ka qabanayay oo uu la qabanayay haweentiisa tan bal eh si uu cawaatifteeda u ilaaliyo haweentiisu jeclaa asxaabteed ay jeclayd ayuu nebigu hadiyadee u diray caaisha waa tii xadiidka saxiixa ku tilmaamaysay saxiixu muslim ku yaalay marka neef la qalaba nebigu wuxuu idhaahdaa khadiija asxaabteedii hilibka waxuga dir hataa caaisha lahayd weligay gabadh kuma hinaasin haweentaa dhimatay aanan isa soo gaadhin sidaan ugu hinaasay bay leedahay siduu nebigu jacaylkeeda uu muujisanayay aan ugu qarsanaynin inuu jecel yahay ayuu muujisanayay bale asxaabteedii iyo dadkii ay ku xidhnayd inuu jecel yahay.